muddo ku dhawaad 7 cisho ayaa ciidamada qalabkaasi da ku sugan yihiin aagga ballaaran oo hoostaga degmooyinka Maxaasa Matabana Gureceel oo isku mid ah ay u saameysay colaada dhaxmartay maleeshiyada ka soo kala jeeda beelaha deegaanadani wada dega dhacdooyinkan oo isugu jira aragoos iyo lagu beegsaday dad warmooga ka ah colaada oo ay ku jireen haween iyo aqal la gubay ayay colaadani ka aloosantay bartamaha deegaanada Xagar iyo Laana Cadaad oo Maxaasa hoostaga taasoo mar dambe ku fiday aagga ballaaran ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan talisyada qaybta 21aad iyo sidoo kale taliska 72aad oo ay u heliyaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo fulinaya amar lagu nabadeynayo deegaanadan oo ay bixisay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba soo gaaray deegaanadan kuwa oo maalmaha ay joogeen ku guuleystay inay dhaqan gasho xabad joojin aan shuruud ku xirnayn iyagoo kala diray maleeshiyaadka labada dhinac ee hub urursiga isugu jiray taas oo laga cabsii qabo in weerar ay kala qaadi kareen taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee General Mas'uud Maxamed Warsame oo hoggaaminaya howlgalka nabadeynta ah ayaa ciidamada qalabka sida ku aamanay xakamaynta dhinacyada dagaalamay iyo dhimrinta dadka shacabka ah ee amnigooda mas'uulka laga yahay waxaan bilaawnay ugu horeen inaan kala qaadno milishiyadkii qabaailka ahaa ee ishor fadhiyay waan ku guuleysanay mar labaadna waxaan xaqiijinay goobahi laga qaaday qabaailadaas ciidanka milishiyadka ah inay dhab tahay oo ay ka guuranay in kale waan soo xaqiijinay waxaan soo cadeynay inaysan jirin meel ciidan milishiyad ah ay joogaan wax ciidan ah oo maanta meel joog waxa laga arkaa ciidanka qaranka Soomaaliya tilaabada saddexaad oo aan qaadnay waxay ahayd inaan isku keeno odayaashii nabadoonadii wax garadkii labada beelood way noo joogaan laba habeen iyo laba maalmood ayay joogaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan odayaasha ugu wacnay waxay ahayd in laga gaaro go'aan kama dambeys ah dhibaatadan sidii u istaagi lahayd waxa ilaahay mahadiis ah qaybtii u horreeyday oo ahayd dhinaca amniga inaan ka gaarnay guul weyn odayaashuna ay soo gudbiyeen kuna soo wareejiyeen ciidanka amniga wixii xilligan ka dambeeya ammaanka deegaanka tan labaad baaqan u dirna waxay tahay maleeshiyaadka dib intii hore ayaan ugu filan haddaad samayn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan wallaahna gurgiina ku seexay nabad haddaad samayn jirteen inaanta xoolo soo xadaan ay gurga inii joogaan oo aad geeli radataan ama caanaha ka cabtaan ma inii suurgeliso haddaad samayn jirteen inaanta soo shuftaydo nin walaala ama islaama gurgisa jiifa aad u soo dheelmatona insha allahu tacaala suurgeli miy waxaan rajaynayaa in aanu intaan gacanta in ku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena dhibka aa wadaana toojiya halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqeynayna amnigiisa gacanta na loo geliyey asagoo hubaysan qorigii waa ka qaadanayna adinkaan iskale dib nagu celima soo qori ma bahaynin hawsha nabadaynta ah waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Maxaasi iyo Mataban kuwaasi oo si joogto ah ugu helinaya howlgallada maalinlaha ah ee ciidamadu ka wadaan dhulka miyiga ah odayaasha labada dhinac oo ajiibaya baaqa saraakiisha amniga ayaa dhankooda dhowaan yeelan doona kulanaha lagu go'aaminayo inay aqbalsan yihiin tallaabo walba oo ciidanka amnigu fuliyaan si deegaanka looga dhigo mid ka caagan qaadashada hubka sharci darrada ah oo sabab u noqday in mar kasta ay buraan isku dayada xalka gaarida colaadaasi Maxamed Cabdiweli Tooxow TV-ga caalamiga ah Universal dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxow idaacadda kulmiya dhuusamareeb